munaasabad lagu soo bandhigayay daraasad laga sameeyay dhibaatooyinka bulshadu ay ka dhaxleen dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa magaalada Muqdisho lagu qabtay sida warkan ay ku faahfaahinayso deeqa Abu Karjiino kulankan ayaa lagu soo bandhigayay daraasad cilmiyeed ay sameysay hay'adda Rift Valley taasoo ku saabsan saameynta dagaalada ay ku yeesheen ragga Soomaaliyeed marka la eego dhan walba cilmi-baarista ayaa socotay muddo 6 bilood waxaana laga sameeyay gudaha dalka iyo dibaddaba waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ururada bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale kulanka lagu soo bandhigay cilmi baarista ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Soydin waxaana ka qayb galayaasha ay isku dhaafsadeen aragtiyadooda ku aadan cilmi baarista iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo dagaaladii dalka ka dhacay ka soo qab galay workshopkan maanta ee looga hadlay dhibaatooyinka ee ka soo gaaray ragga abaabulka sokeeye waa wax muhiim ah wax loo baahnay waaye dadka Soomaaliyeed guud ahaan dhibaatada way wada saameysay rag iyo dumar laakiin inta badan waxay aad u saameysay ragga waanu ku faraxsanahay waxyaabo badan research aan la sameeyey waxaan 10 ka qaadanaynaa oo dhibaatadii na soo gaartay inaysan mar labaad noo soo laabanin waa waxyaalo aan aniga xaqiiq oo aan u joogo qurbaha waxaan ku noolaan jiray waddanka Finland waddanka Norway, Sweden saddex waddan baa ka wada shaqeeyay oo haddana aan ku noolahay ilaa iyo 25 sano waddanka Ingiriiska waxyaalaha laga hadlayay waxyaalo oo xaqiiq ah oo aniga aan u taagnaa ama garar badan aan ka qayb galay ama community badan shirar badan aan ka qayb galay waxyaalo aad u taabanaysa ahayd ragga Ismaaciil Muxyiddiin Shaatax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Soydin ayaa warbaahinta qaranka u sheegay inay ku hoolan yihiin cilmi baaris kale oo la xiriira arrimaha bulshada iyo kor u qaadidda fahamka guud ee bulshada aada idinkaaga mahadcelinayna kasoo qayb galka kasoo qayb gasheen iyo ooraadii iyo talooyinka soo jeeseen iyo su-aalihii runtii aada waxaa loogu dhanaqday arrimaha oo diinta waana run cilmiga oo dhan iyo aqoon oo dhan ba diinta islaamku ay ku dhex jirtaa in laga soo dhex saaran u baahan daraasaduhuna waa badan yihiin runtii iyadaaba u baahan ba daraasad in laga sameeyo dagaalada sokeeye raadka uu ku yeeshay iimaanka Soomaalida deeqa uu Karjiino warbaahinta qaranka Muqdisho.